waxaan aad ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabadan aad ku quruxda badan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa walaalaha baas balaas maadaal secondary school ustaad xuseen iimaan ayaan si gaar u salaamayaa, iyo dhammaan barayaasha kala gedisan ee jaamacadda balaasma. Sidoo kale waxaan salaan diiran u jeedinayaa macalimiinteenna, barayaasheenna guud ahaan ka howlgala jaamacadda balaasma. Sharaf weyn ayay ii tahay, balaasma bare ayaan ka ahaa ilaa iyo hattana waan ku abtirsadaa. Waan ku faanayaa inaan reer balaasma anahay. Waxaan u mahadcelinayaa ardayda kala gedisan, kuwa maanta ka qalin jibinaya iyo kuwa afar sano ka hor aan kala soo qayb galay xafladda iskuulka baas balaasma adult secondary school. Waxaan leenaha waad mahadsantihiin. Sidoo kale ardayda qurbaha inooga timid ee iskuulka ka qalin jibinaysana waxaan leenaha waad mahadsantihiin. Bal iminkana waxaan u tallaabayaa su-aalo koo kooban oo aan hadiyada ku bixinayno. Ardayda nagala soo qayb gasha waa lagama maarmaan maanta inaan la damaashaadno, aan la fatasiyeyno. Su-aalo koo kooban, gabdhahan ku bilaabayaa, saddex hablood oo geesiyaalaan u baahanay oo halkan soo istaagta si aan su-aalo u weydiino, hadiyada aan ugu talagalna aan uga abaalmarino. Ma garan karo kolay maxay ku guulaysan doonaa, maxay ku guulaysan doonaan. Aniga laftayda waa isweydiinayaa waxa ay ku guulaysan doonaan. Su-aashaan idin weydiinayna waa su-aal dhinaca suugaanta la xiriirta, maadaama maanta oo idil maansooyin waxyaabo badan laga dhawaajinayay kooxo maaragtay dhinaca fanka ku wanaagsan ay nala joogaan. Inaad ka jawaabi doontaanna waan filayaa. Waaye su-aalo baragtiyada la xiriira miyaan ku weydiiyaa? Shirkadeedi ma jeesha oo su-aalo waa adigiin joog. Waaye cadaaladaan samaynaynaa su-aal baragtiyada la xiriirta iyo su-aal suugaanta la xiriirta. Haddii labada mid ka rabaan ay ka jawaabaan waa abaalmarinaynaa. Okay, maadaama gabadha ay talbatay codsigeeda waa tixgelinaynaa. Hablaha xoogaa si gaara ayaan maaragtay ugu leexanaynaa wiilasha naga raali noqdaan. Waayahay aan idin weydiiyo laba beyt ayaan tirinayaa waxaa laidinka doonayaa abwaanka tiriyey. Laba beyt ayaan marinayaa abwaanka tiriyey ayaa laidinka doonayaa. Waayahay itaalgabi dadkiinii hore waydan aragtaane axmaqnimo waqtiga kaaga tegay oo hin kugu reebiya. Maasha allah isku day waxaan hay walaashay adigna. Waaye aan ka gudubno gablaagii tiri waxaan filayaa halkee lagu soo qaaday, sagaalaadkii lagu soo qaataa filayaa. Anigoo duqoobay oo ma garan kara xilli hor soo qaadaa wax xusuustaba. Xaaji aadan axmed afqalooc ayaa tiriyey waa gabaygii dhallinyaro hadduu geedangii baxaawada laga idlaystaaye mid yaroo intiisiya soo abaalbaxa e isagoo anfaaciga harkii ooda kaafiye. Marka tudcida dhexe ayaan soo qabanay si aan u imtixaano ardayda iyo sida ay suugaanta u hayaan. Waayahay waan ka tallaabay su-aal barbaktiyada la xiriira ayaa laidin weydiinaya. Su-aal aad u fudud waa, waxaan idin weydiinaynaa simikaadka Somtel lacagta ugu yar ee lagu shuban karo, lacagta ugu yar ee aad dhaata ahaan ugu shuban karto. Aada kugu mahadcelinaya walaashay, adiga dibaa noogu soo kacday wax badanaa noolaysa u malaynaya. Waa maadsan tahay xaqiiqdi kama aynan jawaabin 0.5 maaha. Marka waa u mahadcelinaynaa lacagta ka yar maxay noqon doontaa, aniga lafteyda inaan raadiyo waa baarbaaro. Soo sidaa maaha waaye hal dollar 0.5 ka yar waayahay. Gabdhahayna maadaama ay soo istaageen waqtigaan ugu yar, midiiba waxaan ku abaalmarinaynaa dhaata internet, mid $3 dhaata internet aan ku abaalmarinaynaa. Laakiin waxba maysan haleelin, lacagta ugu yar waa 0.1, saddex wiil u baahanahay. Waa maasantiin lambaradiina usaa xuseen lagu soo wareejiyo insha allah waynu kugu soo shubeynaa. Waaye waxaan filayaa saddexda wiil inay diyaarsan yihiin insha allahu tacaala. Hareeraha ayaa la eegin, macalimiinteena waa fiirin kartaan. Macalimiinta waxma sheegayaan intaa u yahay insha allah. Waayahay si cadaalad aan samaynaynaa su-aal suugaana laidin weydiinayaa, kadibna haddaa ka jawaabi weysaan su-aal kale oo barodhagtiyada shirkadda la xiriirta, kadibna hal su-aal ayaa gabdhaha wiilasha dhexdhigi doonaa. Waa iska soo xireynaa, waqti ma jiro, lagama jawaabin. Waan sheegaynaa gabadhii haddaati abwaankii ay sheegtay wey Cabduqaadir Xirsi Yamyam, allah yarxamu, waa gartay taa lama helin. Su-aal la xiriirta barodhagtiyada shirkadda idin weydiinaynaa. Waayahay waxaan soo kordhinay adeeg cusub oo la dhaho Jumca Mubaarak. Adeegaas laba xirmuu ka kooban yahay iyo habraaca fudud ee lagu galo. Intaasaa idinka doonaynaa. Weliba wiigii hore 4 bisha July lagu dhawaaqay magaalada aada ugu jira ogeysiiskiisa Facebook, qofkii gala hadda waa arki karaa. Waaye lama hayo adeega, waa adeega Jumca Mubaarak, waa adeeg jimcaala ah. Labada xirmo nus dollar iyo hal dollar ayaad ku kala shuban kartaa. Habraaca fudud ee lagu galo waa xidig 9 eber 9 afar gees. Maadaama aanay waxba ka jawaabin su-aashii suugaanta la xiriirtay iyo su-aashii kaleba, cadaaladan samaynaynaa insha allah. Mi $3 waa maasantiin data internet mobeladii aa taagan. Waayahay kolay maadaama haddaad gabdhaha ku bilaaba hadda wiilashaa lagu bilaabaa. Marka ala isku day insha allah. Su-aashaan waa aada u fududa maadku, yani intaa uwax aada u fududa. Waaye
waxaa laga doonayaa saddex bayad oo ka dambeysa inaad dhamaystirto. Sagaal nina walaalaha sideenaas, sideeduna isku bah tahay sidiinaas, ninkuna baagaar yahay sideenaas, sideydaas weeye, sideeduna ninkii siri sidiinaas. Inta ka dambeysa laga doonayaa waayahay lama haayo dhimma lama iska dhamaystiraynaa. Sideeduna ninkii siri sidiinaas, ninkuna sirtii garan sideydaas, haddaynu isa siri sideennaba ma iska kala tagnaa sideedaba. Waaye intaas aan uga baxayaa waa su-aal barnaamijyada la xiriirta. Waxaa la idinka doonayaa akoonkaaga dahabshiil money transfer maalinkii inta lacag aad kala bixi karto. Gabadha jawaabta ay sheegto wax yar haddaad ku dari lahayd xaqiiqada waad ku guulaysan lahayd, laakiin I don't know, ma garan karo. Waa $30,000 waa laba eber leh. Hadday ugu dari lahaa qoraan ka sii lahayn insha allah waa la garan waayo. Weli way taagan tahay cadaaladaan u samaynaynaa. Min $4 oo data internet labadooda ugu dambeeyay laba mobile taagan. Hal su-aal oo gabdhaha u gaara iyo hal su-aal oo wiilasha ku daraw waa yahay su-aal aad u fudud waaye, maadaama su-aalahayna caadiga la garan waaye. Waxaan rabnaa su-aal iska fudud inaan weydiino, la kaal xiraale waxay u baahan tahay maskax furnaan. Inta soo dhowa xir magacaagu saddexan sheeg. Waan ku salaamaynaa Luul Khaliif Maxamed. Imisa xarfood ayay ka kooban tahay? Saddex si kana haysataa. Luul Khaliif Maxamed waa imisa xaraf? Xuseen Canuur caawe. Luul Khaliif Maxamed 24. Aan kulay saxay lamaaha waayahay, bal magacaagu saddexan inoo sheeg. Najma Yaasiin Xasan waxaa geysaa ilaa magac shanaad adoo raali ah. Waad maasantahay. Ilaa waxaan kaa rabaa Maxamed Maxamuud Maalin. Waxaad ka bilaabaysaa Najma Igada. Oda Xasan ka bilaaba ilaa Maalin aa gaarsiisa. Imisa xarfoodu ka koobanyi? Waayahay waa idin kala bedelayaa, maadaama aan gabagabeynayna wiilashan sidaas u sameyna cadaalad. Waxaa lagaa rabaa walaasheen ilaa magac aabeed, ilaa magac awoogeed. Inta xaraf wuya adaa sheegaysa iyadana kaagii sheegay. Nambarada kulay daadiyaha inoo haayo ma garan kara. Isha hadduu ka baaqaayo iga fiiriya. Waayahay saddex nambar aan sheegayaa, mid ka mid uu ku xusan yahay. Labada soo hartayna dhaataas saddex nambar ayaan sheegayaa. Qofka nambarka abaalmarinta ku xusan tahay sheega ayaan abaalmarinaynaa. Masla garana walaashay nasiibka cadaalad yacni ma rabo in leedahay qof buu ya. Waaye 11 12 13 waa gartay nambarka aan sheegnay ay daadi. Waa la isku haystaa gabadha walaashayna way ka hartay. Nambarka ku xusnaa waxa waaye 12. Marka waayahay ma kala reebi karno, labadoodaba waa abaalmarinaynaa. Laba nambar ayaan idin qabanaynaa. Waxaan jecelahay nambarka uu ku xusan yahay daadiyaha la wadaagayaa. Waa idin ka dhexayn doonaa qof kalena hadiyad kalan siinaya. 23 ya hadaadan dhihin xitaa asaga ku haray. Waa maasantahay daadiyaha ayaa iska laabal marinta nambarka 23. Waa maasantahay wallahi ninkaan nasiibkiisa aad uu wanaagsan yahay. Laba barnaamij ayaa ka baxo xaliga oo kala mid ah baxay abaalmariye. Waa midka $60 uu guuleysanayo caawa bacdi salaata almaqrib. Habeen dambe bacdi salaata almaqrib waxaa baxaya barnaamijka nasiinada jimcaha iyo nasiibka dadweynaha shirkadda Isgaarsiinta Somtel. Ku xirnaada had iyo jeer shirkadda Isgaarsiinta Somtel. Cali Cusmaan Taawo wuu kaga tegay sidaa nabadgelyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.